جبي جبي ده شركي باري قبرعو كديب سانسان علاديد ايا لغا دريمي يا جيدها قلبيت كا قبل كسول وحنا قادا يعي دمدي وقو بدناك واسي وصير رسمي وقو بيرا يا مدينيغا اس اس بي محاي تاي سبب تاي تليا ياش عي دمدا يصير دون كو استقا حادريين فريسي مدا عي دمدا ايكو يا لا قلبيت كا قبل كسول حكومة سومالي لان ايو سيدا اوكالي شعب كا انتي سبادان ايانا مان تاكو قولي استي قرشهو دي اوها إنا إسكو تشان نقضان عيدا مدى ملتاريغا إيه جمهورية دا سومالي لان يكوى مدينيغا أهي إس إس بي وربحينتي إنانها أيين كدها قادة إنا صدح تلابو أول قادي دونو ساعدها سو سعدا إيادا أو شعب إياد دولت بلمي داي سنيحي سومالي لان أيا ماان تقولو إني أغسو هو يتي شركة أغسو قبي قبوبي بيشا باريغا برعو إسلامقالة دا برعو كاسيه أو سيوين لوغو لكتاغا يي قوضو بادا كاسو بيحي دوناها إياد أو كلا أرقت دوانان بداني أي حرايصي سادح دي عشيه وشركاسي سعودي هسي يشيه وحلقو قرفينا يي مستقبل كاديغان كاسي علادها باريغا كاروسان إيو سيد أو كلا مستقبل كسياسة دي سومالي لان إياد أو ور لغو دير سادي كاسو بحي أيا وحلقا دريمي يجيدها هوري سانسان علادي سومالي لان ايانا حلفادة باريغا صولي هو انتو حايو اديكسانيين سياسات كلا قيبين ايا كلا قوغبا سيان عدود ده ايا سيدا اوكالي عيدان كو اميدو بين او هدف كو دا ان لو بربورين وكيد كاسي ايا ماان تفاشل ماي او اي قد كو هبصادين قور تيدا بيشا حبار چعلو او قو ان كو غاري ان اي دفاع دان ديگا مدو ده ايا عالن كتوحيد كالي اي قالان نمادي سهوس هرسان ايان سيدا اوكالينا كو قان عسان يهين intaasi kadib dhaqdhaqaaq ayaa ka bilaabmay jiidaha hore kaasi oo ay ciidamadii ugu badnaa gaareen buqdharkayn oo waqtigan haadirka ah ay ugu dambeyntii isku hor fadhiyeen ciidamada SSB iyo hoonta magaalada Laascaano ciidankan oo saanad iyo saadba uu dhameystirnaa ayaa si toos ah ugu biiray ciidamada madaniga ah ee Soomaaliland ay leedahay kuwaasi oo aan ka koobnayn deegaan kaliya hase yeeshee beelaha qaarkood aanay ka qayb qaadan ciidan kani ayaana waxa uu bilaabi doonaa isballaarinta iyo sida oo kale iska riixitaanka hoonta magaalada Laascaano oo waqtiga haadirka ah iyadu joogta tuulada Buqdharkayn oo ay dumiyeen sida oo kalena ku qabsadeen dirir rogaal cilisa maalintii ugu dambeysay ee ay isfara saaraan si rasmi ah waxa uu bilaabantay isdiyaarinta shacab iyo dawlad ba iyo sida oo kale iska caabinta hoonta magaalada Laascaano oo loo mideysan yahay marka laga reebo deegaamada mucaaradka oo ilaa iyo hadda ka aamusan qorshaha kan ka socda Soomaaliland ee qaranka lagu difaacayo taliyaha sirdoonka iyo taliyaha ciidamada militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waxa ay iska xadiriyeen jiidda hore kuwaasi oo hawlgallada ka qayb qaadanaya ay ciidanku diyaarka u yihiin waxana waqtigan haadirka ah wax ka beddel ballaarin lagu sameeyay qorshihii dirireed ee ay Soomaaliland ku wajahaysay hoonta magaalada Laascaano kaasi oo taliyayaasha uu ku amray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ku sugnaadaan furimaha hore si ay u bixiyaan amarrada loo baahan yahay oo aanay u dhicin wax khaladaad ah oo dhinaca ciidamada Soomaaliland ah hoonta magaalada Laascaano ayaa 10 sanadood ee ugu dambeysay u diyaar garoobayay dirir ay ku manjaxabiyaan Soomaaliland taasi oo aanay waxna jeetaa ilaa iyo hadda ka gaarin marka laga reebo inay gacanta ku dhigeen labada degmo ee Taleex iyo Laascaano goortan oo lagu soo gabagabeynayo gulufka garoowse waxa ay la yaaban yihiin diyaar garowga Soomaaliland ee 3 bilood qaatay tanina su'aalaheeda waqtiga ayaa uga jawaabi doona maadaama oo dirirtoodu ay tahay mid daandaansiya oo ay ku doonayaan dal aanay lahayn iyo deegaamo ay kula biiraan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya warbixinaheena dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa wixii ka soo siyaada iyo falaqayn ku saabsan shirkii beelaha habar jecelo ee ku soo gabagabeeyay magaalada Burco ma nabad ayaa lagu go'aansaday mise culad maxay tahay se guuldarrooyinka ugu jira hoonta magaalada Laascaano